بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا ليه قالقا دائما كاعاد كجلها اي كخر اليوتيوب شانل كاي سمراغ يقف والبا فيديو كان غارو دمانتين كل اذلكين ولا ليه كان جلها اي سومالييده. ولكن عبد الله سلام محمد وهو ذاتي سمرني سلام تيرون سلام قالي قالي قلتين سلام ولا تيني مسجعل محب يكبخدو دمانتين كل اذلكين اخيارتي دي ولا ليه سومالييده. وحن كوسو بوينه شانل كاي سمراغ صحابته شانل فيديو اسكا يمو قالدي بكوسوين ومركي وهريس اركايا dhamaantii waxaan ka codsanayaa channel-ka hamra wada subscribe kareen sidoo kale bell-ka wada furtaan sidaas si la mid ah saaxiib waxaan ka codsanayaa videos-ka si share kareen sidoo kale waxaan dareemayaa saaxiibtu in activity aad balaaran channel-ka ka wado videos-kayga ee la si share kareenayo dhamaantii wada macsantihiin hadii kuma qasbanid saaxiibta qaar waxaan ogahay inaad videos-kayga ku share kareenayso groups hadii aad shan afar shan lix toddoba sideed aad ku share kareenayso fadlan comment section-ka ku dhaaf lix uu isoo qor lambarka toddoba isoo qor sideed isoo qor tan inuu kareesto qofkaas ayto caawimada ama activity-ga uu channel-kayga ka sameeyay maalmaha wax ka mid ah insha Allah hadii laayd ma waxaan ku rajaynayaa inaan abaalkaas celiyo hadii laayd ma waan ogaan doontiin kan sayan ka dhigi doona hadii laayd ma sidaas si salaamada saaxiib waxaan ka codsanayaa videos-ka ila gareysaan comment in yaraan hadda yahay samax tala ama tusaale aan xitaa aad su'aal i qabtaan insha Allah hadii laad maxaan isku day doonaa inaan su'aalihiina ka jawaabo asxaabti qaaliga ah aniga oo ka duulaya balanti aan xal qaaday video markaas soo dhigay oo ahayd in hadii aad waxaan idin dhahay video markaa bilaabay hadii aad arko inaad video aad ka sheer oo like skiin u baday yahay calaashan dadku waxaad ku ogaan kartaa in video ka helay inay si keenin like ayaad ka ogaan kartaa Soomaali dadkii like gareeyaan hadii like gareeyaan video isku waynaa tii wada dad rabeen comment iska macnaa ma xalay wad ka fahmiisaa oo comment isba dadil wiiraado in video iska macaan oo badan waan u baahanahay si wati wad dil wiiraado runtii dir gelin ayaa ku galeysa aniga insha Allah hadii la macaawo barka yar ayaan idin soo sameeyay insha Allah bilaad muxiin soo ashay aan rabaa inaan la wadaago hadii Allah idin sidoo kale waxaan ka arkay insha Allah hadii la masxaab waxaan rabaa inaan kala hadlo lottery-ga ama DV lottery-ga ama green card lottery-ga dadka sidee loo doortaa marka aad apply gareyso oo aad codsigii dirsato kadib dadka sidee loo doortaa dadka qaar waxay u maleeyaan in qofku caawin karo oo ka caawin karo calaashan in lagu doorto dadka qaar ay ku apply gareeyaan in lagu aad guuleysanayso dadka qaar ay ku caawiyaan wax ku sheegaan in calaashan aad wax helayso dadka qaar waxay ku leeyihiin calaashan qofka sawirkiisa ma la fiiriya qofka quruxdiisa iyo abiirasigiisa iyo sida uu u dhisan yahay iyo sida uu u kala xiray ma la jiray ma la fiiriya waxa soo dad ayaa calaashan ku mashquulsan marka waxaan rabaa inaan idin sheego xaqiiqda ka dambeysa ama sida loo doorto process-ka la maro marka la dooranayo ama dadka la soo xulanayo loo soo xulanayo DV lottery-ga ama selection-ka koobaad ee dadku marayaan saxaabeyrta sida koobaad ee wax loo doortay waxa waa random selection random waxa la yiraahdaa tusaale oo kale toban qof ayaa meel ku taagan tihiin markaas waxaan dhahay in la intaas isku qabtaan waxaan dhahay madaxa ninka taabta markaas waxaan yiri Cabdi Cumar iyo Cabdirashiid Caabi ayaan yiri Cabdirashiid Caabi waxa waaye qof ka mid ah asxaabteyda ee channel-kay ku xiran oo runtii mar walba aad ila socda channel-kaygana activity badan ka sameeya oo runtii aan aad ugu mahadcelinayo asxaabtay dhammaantii waad mahadsantihiin laakiin yarkaasay to dadka ugu firfircoon ayuu ka mid yahay marka taas aan ugu soo hadal qabsaday adinkoo dhamaantiin wada mahadsan marka saasoo kale adinkoo wada badan channel-kayga asxaabteyda ugu xiran oo macnaheedu waxa la arimaan aan ka wada shaqeyno dhamaantii adinkoo ayaan salaam kale intaan dhaxmaray aniga oo aan calaashan midna jeclaysan oo aan calaashan dhihin hebel oo aan magac raadin ayaan salaam kale xari gacanta aad seegashay markaas Cabdi Rashiid ayaa soo baxay mid kale aan gashtay waxay soo baxay Maxamed Saalax ayaa soo baxay mid kale ayaan gashtay Hebel kale ayaa soo baxay mid kale aan Sahro ayaa soo baxday mid kale ayaan gashtay saaso kale ayaa calaashan yiraahdaa adoo indhaha isku haysay saaso kale hadda random selection aan idin sharxayaa mugtay saaso kale keyboard kana meesha yaallo kana meesha yaallo iyo kana waraaqdan kana meesha yaallo indhaha ayaan soo qabtay wax meesha yaallo mugu meesha aan soo fiirisay gacanta aan ku taagtay waa soo qabtay marka system ku xusmeenayaa random selection kaas random selection kaas magacyo system ka marka la generate gareeyo oo la bilaabo oo machine la bilaabo waxba iska soo qabsanaya dad magacyo ay iska soo qabsanayaan ma fiirinaayo qofka aqoontiisa ma fiirinaayo appearance-kiisa quruxdiisa ma fiirinaayo lacagta uu heesto ma fiirinaayo dadka meesha kula jira ma fiirinaayo system ku dhaara kale ma ku compare gareynaa magac soo kale waxa la sameeyaa oo kale qofka caadiga waxa laga yaabaa magac aan arko inuu system kala fiiriyo qofkaani to ma safe ah wadanka safe miga waxa soo macquul ma adiga waxa soo ma fiirinaa laakiin hadalkii aan ku daalin system ka wuxuu sameynayaa wax yiraahdo random selection saaxiibtiina qaaliga marka random selection hadii aad fahmin insha Allah hadii aan waan sharax doonaa hadii aan leeyahay okay mar labaad ayaan ku celin doonaa marka indhaha calaashan wax xilli jiro kale indhaha laga xiri kadibna waxa lagu sii dhexdaa xara ariyo kale lagu sii dhexdaa ama xarageeda ama xaro wax un baa lagu sii daayaa meel lagu sii marka wax ka soo qabso marka wax iska qabsatay soo maaha mashiinku magac soo lasiin data soo lasiin ayuu intuu magacyadii soo abla garastay dhex aado ayuu dadka qaar calaashan iska soo qabsadaa magacyadooda waa random yaa jiraada
randa madad maqasho wasitaas waa waxa loo meel dayin way meel dayid laan ayaa calaashan waxay soo qabsada ayaa ku dheeraan waaba ku dheeraade een markaas xabaa iyadoo randomkaas jiro oo dadka baqtiyaan siibkaas wax isaga soo machine ku isaga soo doorto ayaa tan waxa jira percentage machine ku xaystaa amarra yar amarrada waxa kamid tusaale oo kale een machine ku xalleeyahay magaca Soomaaliya markaad aragto 700 een kontanka qof oo la rabo ma soo qabsan kartid dadka aad soo qabsanayso 700 wax ka badan soo qabsan kartid tusaale oo kale een haddii aad calculate kareen tusaale oo kale een konton kun ama tusaale oo kale konton kun Soomaa qabsadaan waayo mararka qaar waxay soo doortaan 100 kun qof Soomaa si calaashan qof hadii uu interview ga imaa waayo kale qofkaas een meesha soo geliyay loogu yeero 100 kun oo qof ayaa markaa tusaale oo kale soo doortaan een oo lagu dhuftay 0.07 oo ka dhigan calaashan 100 kiiba todoba ee 100 kiiba todoba hadda aad ku dhufan kartaa meeqay noqon kartaa waa inta calaashan Soomaali mishiin ku kasoo doora karo een intaas ka badan kama soo doora karo tusaale oo kale numberkii calaashan tiradii guud oo lagu dhuftay percentage-ki uu kasoo qabsan kara okay aan aadno maxaa la yiraahdaa calculator-ka aan aadno okay here I have okay 100 kun oo lagu dhuftay 0.07 okay todoba kun oo qofood oo Soomaaliyeed umbuu soo doori karaa todoba kun oo qof oo Soomaaliyeed waxa ka badan soo ma doori karo amarkaas ayuu haystaa waa difaanteena ayaa filaya amarkaas ayuu haystaa oo ah 700 kiiba nationality gooniya ka badan ma soo doori kartid tusaale laakiin dadka soo laagaraya aad ayuu badan yihiin ugu tusaale kale Gaano kale waa waddanka ugu badan inkastoo waddankeena Soomaaliya ee dadkeena Soomaaliyeed waayadan ayay calaashan ku badanayeen oo ay fahmayeen sanadkan oo kale waxa soo laagaraysay een lixdan iyo shan kun oo qof camal soo ablaagareysa oo Soomaaliya dad badan ayaan ka sarreyna boofiska xaggaas ayuu naga galwaayada marka Gaano kale waxaa kasoo ablaagareysay 2.2 million ayaa kasoo ablaagareysay sanadkii hadda dhan processkooda uu socdo 2.2 million inta qof ku guuleysatay ma aan sii fiirin laakiin 2.2 million ayaa soo ablaagareysay Sudan kale waxa soo ablaagareysay 1.2 million qof ayaa soo ablaagareysay Ethiopia kale waxa soo ablaagareysay 1.8 million ayaa soo ablaagareysay marka waxa soo dhan sanadkii hadda waxa soo ablaagareeyay guud ahaan 23 million ayaa soo ablaagareysay 23 million oo qof ayaa soo ablaagareysay marka aad nasiibkaaga qabtaa anigu hadda intaan ablaagareeyay intaas oo million oo qof ila ablaagareeyeen adiguna waad ogtahay qof walba nasiibkii Ilaahay siiyay ayuu leeyahay anigu hadda nasiibkay ku helay Ilaahay nasiib igu siiyay oo calaashan Ilaahay ii qadaray qof walba calaashan qof nasiib kala dhashay malee haddana anigu helay oo mid kale oo aniga ila mid u helay oo mid kale adiguna waad heli kartaa marka wax calaashan maahan qof nasiib xumo gooniya leh maahan qofkii Ilaahay u qadaray un baa helay okay marka waxaa jiro system sidoo kale waxaa haystaa Africa magacu hadii uu yahay inuu wax la yiraahdo waxaa jiro fiisooyin gooniya oo Africa lagu talagalay ayaa jiro tusaale kale Africa waxaa jiro kale 20 kun oo qof ayaa loogu talagalay inay helaan sanadkan aan wax la yiraahdo sanad walba waxay soo saaraan informationada fiisooyinka wadan ama region ayay ku magacaabaan region xaalad tusaale kale Africa Asia waxaas ayaa la yiraahdo soomaa marka tusaale kale Africa waxay siiyaan kala percentage marka wax la isku dhufto sida hadda isku dhufan oo kale 20 kun qof marka Afrikaanka oo dhan macna waxay ka dhigantaa 20 kaas kun ayay ku dagaalamayaan 20 kaas kun tusaale kale waxaad fahmaysaa marka uu kaarku ama macnaha maxaa lahaa case number ay siiyaan qof markuu apply gareeyo oo ku guuleysto ay dhahaan waad guuleysatay ama waa lagu doortay hore usoo markay dhahaan waxay siiyaan case number kaagu wuxuu ka bilaabanayaa sanadkaas oo lottery gu yahay lottery hadda aan sugeyno resultigiisa waxaa la yiraahdaa 2021 ayaa la yiraahdaa waayo interviewska intooda badan waxay dhacayaan 2021 process kordhu wuxuu dhamaanayaa 2021 macnaha waxaa la dadku waxay aadaa mareykanka imaanayaan qofkii ugu guuleystay 2021 marka processka intiisa badan maadaama 2021 dhacayo hawsha inteediya caadiga ahayd marka maadaama 2021 dhacayso 2021 ayaa la baxsha marka 2021 ayuu ka bilaabanayaa case number kasta oo lagu siiyo marka aad lagu doorto kadib 2021 waxaa ku xigaysa qaaradii aad joogtay tusaale oo kale haddii ay ku xigto AS macnuhu waxa waaye 2021 oo qofkaasu asia ayuu joogaa ama india ayuu joogaa ama pakistan ayuu joogaa ama afghanistan ayuu joogaa wadan asia ayuu joogaa ama 2021 af oo kasoo laga soo gaabiyay africa laga soo gaabiyay marka 2021 macnaha maxaa lahaa lottery 20 qofkan wuxuu ku guuleystay wax dhashaan lottery 2021 oo qaybta africa ayuu ku guuleystay marka asxaabi dadka qaar waxay u malayaan su'aalaha soo weydiinaya in calaashan anagu kala wax u qaban karo aan u guuleysan karo aan u apply gareyn karo aan wax kasta buuxin karo sida ma hawlaal marka hore waa random haddii aqoon leedahay oo aad wax kala leedahay waxay kaa caawinaysaa interviewga markii la gaaro ay kaa caawinaysaa marka intaas oo qof ee qofka si random loo soo doorto oo safaarada tagay su'aal la weydiinaya oo ku qotoma requirement-igii ama shuruudihii qofka laga rabo tusaale waxa la yiraahdaa shahaadooyinkaagi original-kii leeyimo waad geenaysaa shahaadooyinkaagi dugsigii sare
واي ريكويرمنت كيف وحا اوسر هاي دكسا هذا تكبر انا ليه انا كبا في حنا سؤال ابدا لو مسي ويدينا اما خبرات دي الشقاء يا لو ويدينا خبرات هذه الشقاء يا دي بنيسا وحا صار مركز يا علشان المعنى محلها هي لقى في دونا تذكر خارج يا مسلين قفكو سيدو وعلشان أقول حي هاي يشركي سيدو إيجي هاي هي معنى محلها هي إن سيدو خلينا يفكر تاعه تذكر خارج يا مسلين المركز هديات قبل قول حنته هاي والشي ده هدينا إن كان هذا انترفيو جا ومشي ده لكن هدي وصو علشان كوين ده سر هذا أما نين هذا تاعه ناتس سيكل إن علشان دي كوارد لكن مركز خارج وحلصات دورنا هيو المعنى محله هوش وسقطوا رندم كع وحبكوا مقابلين وحصل عدد قرحان تي وحبكوا مقابلين هديات إجكير تاي وقف أقوان إلا بي إتش دي ليس وحبكوا مقابلين مركز رندم كأيتها وحنا وها رندم ومعنى محله بختي نصيب وقرطور سيدا دو دون تبو فهم مركز حنا عن كيس كات مركز تصالح كلا كيس كات وحنا نقرأ وكلا تصالح تواني تواني وان وثمت كان هديات كوليسة تو إف و أفريكا كدب لبس سيرو يا رعدون تا كدب أنت سيرو رعدون تروح كحرين تنام بركة ماشي أعطيك الشوب صار وكله وحال صدر تبقول كنا قف سما أو كنتم قف أو كنتم كنا قف وباك أبا يو كنتم قف ولا حرب سما and وعلشان كنتم يكو كن كنتم يشمكون هذا كان رواه كنتم يخوفك كنتم يشمكون and يكو عشان وقف باك أبا وعلشان ماركو الانترفيو سكر القادم هاي ماركا صار وكله هدية تهاي قفك كوبات هذا بروسيس كل أنكر مقطع مرك واحد نقول هسا مرك F zero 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 الحرف كودة بروح نقولنا يا one كده بروح نقولنا zero zero two zero zero three zero zero ثمان zero zero بقول zero zero كل zero zero and لبا كل zero zero ثمان كل zero zero لبا تكل zero zero بقول كل وماشي كودة ميت سمع and مرك ساس يو بحسم دهنا إن شاء الله وديلا مرنا مرك ساس سمع يو صوت دهنا مرك لمر كاو ساس يو كوي معنا إن شاء الله مرة يان ويدو نتيلة إلي شاحي دهنا and مرك تتخارج ويدينا يوله علشان أنا محل هاي قف مرك كوبات انترفيو قال قباي وحا واي قفكه تصالو كلي 2021 اف 00001 وقفكي كوبات اللوتري سنه كاس كو غوليست عمله سلكت كري سوما marka wan madan u yaasay interview giisa lo hormarna tsalo kale december kale lo qabtaba november kale waxa xalil xilligaas imow interview qof kaliya oo balanta la siinay qofkaas waa kadib qofkii labaad ku guuleystay oo hormaray su'aalaha aad xabay dadku tsalo waxa ku faamayna in imtixaanka aad waxa u gashan shaqo idinka 100,000 oo qof shaqadan waxa laga rabaa kala tusaale 10 qof ayaa laga rabaa 10 qof ayaa shaqo loo rabaa 100 qof ayaa ku gashan oo shaqooyinka loo kala fiican yihiin jagada koobad oo qofku ugu horeeyo jagada ugu fiican u leeyahay jagada labaad soo ma marka koob qof ay gelaa labo qof ay gelaa saddex qof ay gelaa afar qof ay gelaa shan qof ay gelaa kala intaas dadka gelaa soo ma marka loo tiriga marka randan kala sameeyo mashiin qofku ugu horeeyo soo dafa waa qofka koobad qofka labaad qofka saddexaad qofka saddexaad marka afraad shanaad lixaad toddobaad sidaas kuwad marka dadka interview ugu horeeyo qofka la siinayo waa qofka koobad labaad saddexaad afraad shanaad lixaad sidaa kuwad ilaa aad ka dhameyso marka sidaas ayay noqonaysaa أصحاب القارئ مركز سياسي وجاد إنترفيو جن ساس يعني بوسينا يعني إن واحد جوني أنا مثلاً حد محن الماما يا الله مستعان ورد أنا صبر بعريان فيري إن كنتي don't be obsessed stress هكو قاعد لو تيجي مركز أبلاك كريستي توكل حتى تسمعك حلي أبلاك كريستي وحنا نكون قدام واحد سكاب أبلاك كريستي for fun إن صار وقعدت كخارة ونن يا ويل إن سومالي يا هاد كورو حوي كرسو هاد لي إن مقدش ولا صار وحوي إثيوبيا يعني صار لا إثيوبيا يا ولا جه هذا إثيوبيا يا لوجو لسه خوف إثيوبيا تقبل سب جولي سنة. برم حيث دام وحي وكمبيوتر ماشي سيوك صعب لك رأي سكرة. سكرة سيان راه اللي يفهم وياي مركب وانس كده عارفين. ما دام خوفك وصل إن يفهمين. إن مركب نكاسو كله don't be obsessed أو معناه محل لا يقف أهل الرب وحي أو كده حي سنة صلاة دول إلى وان جولي استا ده هاي حمقون. إن لكن إلى وان جولي استا وده سا إلى وبري سا واحد ربي إلى وكبري سا لكن علشان مالك استوى حمص كحدا دكتور تاجن إن يس حمقون. وعلشان واحد أبلاك كده ستي هدي كوسو بحنا هذا كيسي تدي أدويس يهذا هالشان سوق متي كويين كسوقة إن مالك علشان وحسيب بلانجرين استديه ولا ينتقيا إن قال هبل يعني تيجي شقي هبل يعني قبنا واحد صد كوارتو إن وادكو استريسين أمريكا كو استريسين أنا إن عارين تات واد دارنا هي قطع إن شنو كلا أصحابي حسنا إننا واحد يرادو إن قفناكم عاون كر وقفنا كام عاون كر أنا وقفنا كام عاون كر فهمكم على قاع عاون كر يعني سحب وبيعي لكن إن تقولي ستوع إن كام عاون كر وعلشان واي وحده وهذا السيستم والرندم سلكشن واي وحصل سياسي بدين ما كان إن تكا عاوسو ونحن حلاج عن تكو قطتو إن بعد كوربشن مع كمبيوتر كم يقانو على شو واحد هذا كوربشن أوكي مرك قار وحال على ضدك إنه دهان وهن عاد مهم مرك قار ضدك وحال لقيا بضدك قار إنه كل هذا دام مرة بدنا نطلع كراي كور وقعد يقول عليه كل كليه كل كليه كل كليه رنتي إن سيستم كله هاي وحليها وديسكواليفاي خوف كاس ديسكواليفاي واي لكن تدو حنا كي انتي كل اللي أنا هدنا نقول استماع قانو لكن وجو السيستم كده كوفا مارك وكسرها وحين ما قعد شكت أو بن ما قعد كلسي وكسرها ماشي وكتورها
marka waxa dhici karta waa sawirka ayuu akhrinaya ugu yahay sawirka ayuu akhrinaya hadii mid kale ugu arko labadaba ay ku soo wada baxaan kala daranba okay marka iska ilaali inaad wax badan gelgeliso nasiibkaaga in ana maxallahay in kalsooni ku qab la subhanahu wa ta'ala wuxuu ku qadaray wad helaysa hal xabis ka bla kareeso dhibaato qahr isku gelin okay qofka ana maxallahay xaaska ah ama ana maxallahay labada qof xaaska ah isqabta laba fursad ay leedahay su'aalo kale adiga ayaa bla kareesatay ninkaagina waa bla kareestay ama xaaska ayaa bla kareesatay adiga waa bla kareesatay labadiinuba calaashaan inaad xaasleedaa sheeganeysa ayaduna inay leedahay sheeganeysa labadina ayadu kala ablay karee kartaan Soomaa laba fursadood waay marka labada fursad ayaad leedihiin sidoo kale waxa dhici karta marka qaar inuu labadiinaba idin soo baxo way dhacdaa mid ayaad ka tanaasulaysaa midkii nambarkiisa u horeeyo saalo kale midna waxa waayo kale 116 midna waa 1516 marka 1516 maxaa ku quwata kan 116daa soo horeeya interview Soomaa marka kaas ayaad qaadanaysaa marka waxbaha si qorqorsheen ha ku wareerin hadii la yidmo ku soo baxaya hadii macnaheedu xalay qadartaada isa qadartu ku qorneyna insha Allah hadii la yidmo ma soo baxay laakiin adigu maskaxdaada ku wareerin haas ka dhacinin ha ku wareer ha ku waalan maanta ayu maskaxdaada ku jirin dad wax baranaysa wax barashada ayu ka celin anigu talada aan ku siinaa waa intaas anigu kale anigu waxaan la gareen jiray like sanad ayaan abla kareystay waan waayay sanad kale ayaan abla kareystay waan waayay sanadkii aan wada aan helo ku guuleystay runta aan sheegay xitaa maba aanan jeedareenba waxaan arkay meelahaas anigoo maybe ayadoo la dhaafi rabo ayaan waxaan arkay waxaan iskiri noo loo tiri sanadkan Soomaa aad abla kareen bal fiir markaan abla kareey waxaan arkay lay doortay dadkii ila abla kareey ana maxaa la waayay way la yaabeen maxamed runtii kareey weysi maxamed runtii kareey weysi waa fursad inay dhaaftay ayaan u haystay mar kadib ayaan saas DS260 saga xareey kadibna aan ana maxaa la ku soo dirsaday marka adigu bi careless waxba adiga wax care gareen laakiin iska bla gareeso waxa diyaad tahayna in calaashan macnaheedu xalay fursadku waa haddii weysana aadan baa walba lahayn adigu waxa aad ugu leedahay anahay ka soo qaad marka saxaabay khair badan yahay inuu insha Allah dilaa video wixiga hadii kan aan ka dareemay inaad calaashan u sii fiicnaaday arintu sii fiicnaatay oo aan hol fiican qabtay hol fiican ku qabtay qofku maxaa calaashan in lagu ogaado dadka hooshi jaclaada Soomaa hadaan like skiina ka fahmo comment skiina ka fahmo share skiina ka fahmo qof walba aan ka mid ah video gaan aan faa'o waxaan ka rabaa inuu shan group share kareeyo commentiga ii soo dhigo yiraahdo shan bis igu soo qoro sidaan idiin sheegay insha Allah hadii ilaahay maalin wax dhici doonta aan abaalkiina aliyo oo calaashan salaaka waxaan ka fikirayaa apps badan ayaa jiray oo calaashan midaan hadda kor sameeyay markaas mid fayga ayuu waxa wuxuu leeyahay wuxuu ku sheegayaa dadka share kareeyo videos kaaga dadka la garay ugu badan calaashan salaaka share isaga ku fanaaysa markaas wuxuu leeyahay Cabdirashid Abi in wuxuu share gareeyay videos kaaga qol mar ayuu ayuu sheekay fiidiyowska dhan marka la fiiriyo marka kaas ayaan ku tiirsanaa laakiin waxaan ka markaa tabeena wixii iska fikiriin laakiin application isaga raadinaya ama calaashan waxaan sameynayaa kala tusaale aniga ayaa qoraya kadib insha Allah diilaan waxaan sameyn doonaa inaan abaal marin idin sheegay hadii ilaahay idmo lama la sheegay abaal marin taan bixinaa insha Allah diilaan laakiin waxaan ka rabaa saxaabay kulli abaal marin hadda wax ku qabtay idin malihi laakiin waxa ka muhiimsan walaaltinimada saxaabnimada علشان اسعه وانت فاهم كان يروح بكم يمسك مارك ان شاء الله دي لازم حد يكر جينا يا قف كتو فيديو وانا كلا بقف لا بقول قف دي بري اي حد عرفته او لا بده بشان جروب كسي شير كريس او فيسبوك اما علشان انا واتساب وفيوز بدنا يعني هلينا دي رجال انت بدنا يسا فيديوز كان بدنا ان بدنا ان شاء الله دي لازم مارك صاف يعني كرام ان شاء الله دي لازم صحابي وانك حسنا هنا اساسا مثلا ان حد لايك كسيده اي كم وبتان فيديوز كانت فيديو حلو كان وبتان اي وبتان ان شاء الله دي لازم وحن هبين دبه فيديو وحن kaso samee doona hadii aad ilmaanto confirmation number kaaga ee sida la isku jeegaray hadii aad waraaqdiiba ka halanto wixii dhana ka halmo waxba meel kuma ogid wixii aad haysatay oo dhan dadka qaar waxa laga yaabaa hadii ay jahwareersiin oo wixii oo dhan isma meel ku yiin kadib way waxa raadi doonaa aan intu doonaa hadii la yidmo in macnaheedu xallahay lisku jeegaray ayaan insha Allah dilaa min sidora sidoo kale waxaan intu doonaa hadii waxyaabo badan oo yar yar ayaan aan fuhun video oo aad kaga caawinaya hadii lagu doorto iyo sida isku jeegaraynaa inta ان شاء الله ديلا مركز صحابي واحد نكرجي هنا ان الى دلاشان سيان اذا الى دلاله يد خير بدل يجي لنا صحابي اد يد ما سنتي فرتي على الكينا وحن كو غدو ماهايو لكن واد ما سنتي يعني لا هي دك قلب وناسين واد ما سنتي كنت تراد ايا وحي كم مهم سنتي انا وحسيده ثانك يو فيري ماتش خير بدل يجي لنا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.